بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يشهد قيمها قدرين تيقاياها مدن ميلك سيد جوكتان وحكسور واتان برنامج قارة ونقد يارني وسارة دهور مرنتا بيها جمهورية سومالي لان وانو قيبها كل دوين وسارة ده زي ايكا كوبانتا هاي انو سيد توصا وقصو ديارني اسلامر كاسنا كو سابسن حسكا مالنتا بيها الدونكا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. مالنتا بيها الدونكا صابت اللولي هي مالنت بيها وحكى لماها سيدا عين ودعوقنه بيوه ونرشا قفك بالآذن كا وشرك بالآذن كا إلى هاي بقول كي بدوري تطبعات وحكى كتيرا وبيوه لول كان عين كنا والله هنا بقول كي بتطبعات إن كبرن بابية إلى هنا وتؤيد سكويري وحكى استوحى أنه كنا ولاين بيه سيدا دراديد ما دام أي مهمة أنت الإجليه بيها وحوي ونرش سيدا سأل لوجو قندي إن مال اللقب طبيها أدون كأول حصة فإذا ذيو باهظة ذاتك بالآذن كي وقبه سيدا دراديد maalintaa aynu xusi doono oo ah maalinta sabtida ah oo iska soo kaaya beeg jibciyi ku soo beegantay waxaan u diyaar garoobaynaa in dad badan oo iyo dad badan oo la soo casumo in halku dhega xisbiga watii dawladu gashay campaignka doorashada ololaha buugga xisbiga waxaa ku yaalla ee doorashada in la sameeyo waaxda daraasaadka biyaha كوزارد هان already وانو صمايلي واحد دراسات كبيها وحانو كلو سنة تكربنا إلى النقطة بيوه يعمل كهبون إن هالكل نجو ونقطة ولقى إلى اللي دخو جا أما وسخو جا بيها عالم كا هي كو سمال لان ملك استوى إنه شو جنب سيقف كستو بآدلي أما حاله إيه ناره هو أيه هلام بيه نظيف aadna waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadata iyo cid kasta oo diyaar garowga nagala qayb qaadata. waxaan runtii ku faraxsanahay inaanu u dabaaldegno maalinta nolosha oo ah biyaha gudahaanba dalkeena Soomaaliland markuu ka da'o roobku inta badan dadkeenu ma sameeyaan biyo xireen iyo si u qabsanayaan biyahaasi isla markaasna kama faa'iideystaan roobkaasi iyo biyahaasi iyo oo qulqulaya si toos ah waxa u galaan badda. waa maxay fariinta aad u diriso shacabka Soomaaliland ku daawanaya sidii ay biyo xireen u sameysan lahaayeen sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen haddii ay xitaa majaruurada guryahooga iyagoo qayb weyn samayn kara biyo xireen ay bidhin yihiin habka loo sameeyo? waa su'aal aad u fiican. xisbiga kulmiye ee hadda doorashada helay wuxuu siyaasadiisa biyuhu tahay in la qabto inta la awoodi karo biyaha dulmaraya dhulka korkiisa ee markiiba meel aan habboonayn ama aan laga faa'iideysan. waxaanu rabnaa inaanu meeshii riiga laga qodi jiray ama boor hoolka waxaan la yiraahdo laga qodi jiray inaanu efortiska ku bedelo dhaam iyo biyo qabasho sababtoo ah biyaha korka haddaynan qaban weligeen haraad ka bixi mayno, horumarna gaari mayno. haddaynu u isticmaalno beero, haddaynu u isticmaalno xoolaha, haddaynu u isticmaalno dadku inay cabaan, waxa inay kafeyn kara aynu rabnaa inaynu awoodeena saarno waxaan biyaha korka maraya ee ku dhaca badaha inta badan in aynu qabanno. weliba research hadda la wado biyaha dalka oo dhani siyaabo ka kharash yar siyaabaha caalamku biyaha u qabtaan baa dalkeena loo qaban karaa, sababtoo ah waxaynu haysanaa buuro iyo tubag iswada dhex maraya ayaynu haysanaa. haddaynu xitaa buuraha iyo togaga dhexdooda aynu meelaha aynu researchka samayno, niman injineera iyo dad badan oo aqoon yahan waxay igu yiraahdeen marba meel bay joogtahay waxay noqon kartaa faa'iido ballaaran oo dalka u soo hoyatay. marka ka xukuumad ahaan uu madaxweynuhu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxaa naga go'an meel kasta iyo waqti kastaba in aanu awoodda isugu geyno inaanu biyaha korka qabanno. message-ka aan dadka u dirayaan waxa weeye qof kasta oo biyaha korka qabsan kara inuu qabto, ka beerto waa inuu qabsadaa. waxaa kaloo aan dhammaan aanu rabnaa inaanu iyadana dadka ogeysiino
in dhammaan dadka ku jira guryaha magaalooyinka waaweyni ay biyaha qabsadaan oo ay u sabeeyaan meel ay ugu dhacaan. Haddii magaalada Hargeysa ee aynu maanta joognaa biyaha la qabto, guri kasta biyaha ku kor dhaca, haddii loo sameeyo taangi ay ku dhacaan, biyo la'aan Hargeysa kama jirtiin. Xaqiiqdu researchkii la sameeyey kama ay jirtiin. Sidaa daraaddeed dadka waxaanu kula talinaynaa dhammaantood, haddii magaalada dadka joogaa, inay majaroor u sameeyaan iyo taangi biyuhu ugu dhacaan, si ay biyaha uga faa'iidaystaan. Ilaahay korkooda ugu soo daadinayo. Aad iyo aad baana idin soo dhoweynayaa dadweynahana. Waxaan leeyahay war aynu shaqayno oo aynu gaadhno sidaynu biyaha uga faa'iidaysano. Iminka xafiiskiisa waxaan ugu soo galnay, isla markaasina aan la fadhinaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo aanu si toosa xafiiskiisa aan waqti hadalkani ula fadhino. Sada wadayaradii muuqatada oo arkaysaanba mudane agaasimi, ku soo dhow TV qaranka iyo welibana xuska maalinta biyaha adduunka. Maalintan waxay ka dambeysay runta marka la eego markii bilowgii dhammaadkii sannadihii 80-yadii iyo bilowgii 90-yadii uu dhammaaday dagaalkii qababa ee adduunka, ayaa adduunku iyaga oo meer qaba waxa ay ku kulmeen magaalada la yidhaahdo Rio de Janeiro. Magaaladaasi markaasi waxay ahayd sannadkii 1929-kii. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlay ama dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee markaa la arkayay inay adduunku soo waajaheen ayaa waxaa loogu magacdaray deegaanka iyo cimilada. Markaasi ayaa waxaa soo baxay go'aan ah in ay saameyn weyn deegaanka iyo cimilada labadaba ay ku leeyihiin biyaha. Waxaa la isla qaatay in loo sameeyo maalin ay adduunku xusaan oo lagaga wada hadlo faa'iidooyinkooda, dhibaatooyinkooda iyo horumarintoodaba marka la yidhaahdo biyaha adduunka. Waxaa la asteeyey markaa inay noqoto 28-ka bisha March. Sababta loo asteeyey 28-ka bisha March waxa weeye, waa kow, waa marka ay dhalaalaan barafyada wadamada qaboobaha ah. At the same time waa marka ay roob badan helaan wadamada tropikada ku yaalla ama equatorka ku yaalla. Sababta awgeed ayaa loogu beegay inay tahay maalinta biyaha adduunka. Waxyaabaha muhiimka ah in la xuso waxa weeye, ee ay sanadkan sanad walbana waxa loo sameeyaa hal ku dhig: biyaha iyo maxay, waxyaabaha ay xiriirka leeyihiin, sida biyaha iyo energy-ga tamarta oo kale, biyaha iyo cimilada oo kale, biyaha iyo nature-ka ayaa sanadkan lagu heshiiyey inay noqoto. Sanadkii u horeeyay la xuso wuxuu ahaa sanadkii 1993 ama 1993, ilaa maalinta ilaa maanta. Maalin walba adduunku waa xusayay, qiimeyn weynna waa siinayay biyaha iyo siday xiriirka ula leeyihiin adduunka intiisa kale ama kownka intiisa kale, ayaanay mar walba ku salaysan tahay oo ay ku saabsan tahay xafladdan. Soomaaliland muddo dheer ayaa laga xuseeyey. Waxaan umaleynayaa sanad guuradii 20-aad ayay Soomaaliland imika xuseysaa adduunku xoogeyba ka horeeyey. Maanta waxa ay ku saabsan tahay biyaha iyo dabeecadda. Water and nature ayaa afka qalaad lagu soo qoray. Markaan nature-ka siyaabo badan baa loo macneeyaa. Dadka aan caqiidada lahayni nature-ka waxay u macneeyaan awoodaha qarsoon, yacni wixii aan bini'aadamku qaban karayn marka la weydiiyo, ayaa waxay idhaahdaan dabeecadda qabatay. Innagu taa ugama jeedno, waxaynu leenahay waa biyaha iyo kownkan Ilaahay abuuray waxa ku urursan. Waxaa ka mid ah cadceedda, waxaa ka mid ah buuraha, waxaa ka mid ah ciidda, waxaa ka mid ah roobabka, dabaylaha, yacni waxa weeyaan awoodaha Ilaahay. Waxyaabaha badan ee muujinaya ee aadamigu ay ka aanay marnaba ku tashan inay sheegtaan, taas ayay maanta ku saabsan tahay. Maxaa ka dhexeeya cimilada, biyaha iyo kownka? Sida aynu ognahay, biyuhu adduunka marka la eego 70% waxaa la yidhahdaa waa biyo. 29% oo keliya ayaa jamaadka inta kale oo dhamma ay ku ururaan, hadday buura tahay, hadday bannaan tahay, hadday ay tahay, hadday wax wal oo kaleba tahay. Marka biyuhu halkaas ayay kaga jiraan faa'iido ahaan.
caalamka hadday noqoto bad waa laga faa'iideystaa waa la maraa hadday noqoto dhulka hoosiisa biyaha gala waa lagala soo baxaa waa la cabaa kuwa roobka waa la qabsadaa waxbaa lagu beertaa markaa biyuhu marnaba faa'iido la'aan ma dhacaan innaga soomaalilaan ahaan miyaa waqtiga biyaha dhulka hoostiisa ee soomaalilan waxa ay aada ugu xidhan yihiin biyaha roobka adduunkana meel kasta oo biyaha dhulka hoostiisa lala soo baxo mar unba waxay ka yimaadeen biyaha roobka ku da-ay ama baraf qaab barafeed ha ugu da-o ama qaab roob caadiya ha ugu da-o xilli ayay qaadataa mararka qaar waxaa la yidhaahdaa kumanaan sannadood ayaa biyaha maanta da-a ay ka mid noqdaan inay noqdaan biyaha roob biyaha dhulka hoostiisa lagala soo baxo Somaliland landscape-keennu wuxuu qaybsan yahay dhul xeebeed dhul buuraleeya iyo dhul banaana oo ay tahay dhulka aynu noqaano hawdka waxa weeyaan xeeb oogo iyo hawd qaabab kala duwan bay biyaha u helaan dhulka xeebaha oo kale waxaynu naqaanaa cadowyo badan baa ay biyaha u leeyihiin cadowyada waxaa ka mid ah haddii roob yari ku da-o kulaylku markiiba wuu umisaaraa oo yacni evaporation bay noqdaan dhulka haylaanka ahi ama buuraleyda oo ay ka mid tahay hargeyso aynu maanta joogno iyo inta buura silsiladda golis la yidhaahdo iyaguna roobka ku da-aa isaguna cadow kale u leeyahay waxa ay had iyo jeer biyo meel godan bay isugu ururaan dhulka haylaanka way ka degaan dabeedna waxay qabtaan jeexyada jeexyadaasuna siday u sii wadaan ayaa waxay raaciyaan waxay geeyaan ama ay ku shubaan badaha waaweyn ama ha noqoto Indian Ocean-ka ama ha noqoto Red Sea-ga badda cas laba jeeraaleba innagoo u baahan ayaynu biyahaasii eegnaa dabeedna waxaynu ahnaa maca salaama waa sii maca salaamaynaa ilama ayay intay badda gelayaan baahi aada u weynana waa inoo haysaa baahidaa inoo haysaa waxaa laga yaabaa maanta marka uu roobku da-o ee daadka intaa la-eg dooxyadeenna maro ee weliba mararka qaar u dhibaato inoo sii geysto dad inaga qaado baabuur inaga qaado guryo dhan uu qaado ama dumiyo laba cisho kadib in la yidhaahdo dad baa haraad u dhimanaya oo biyo dhaamis baa jira taasuna waxa weye nasiib darro weyn oo soo food saartay dadkeenna iyo dalkeenna waana in aynu ka faa'iidaysanaa waxaa xusid mudan in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi go-aankiisii uu ku qaatay xilligii doorashada ama waxyaabihii ballanqaadkiisa ugu weynaa ay ka mid ahaayeen qabashada biyaha roobka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha inuu gartay aaladda qaaliga ah in aada loogu guntado wax weyna laga qabto waxaa priority ama muhiimadda koowaad ee inoo ah shacab ahaan iyo dowlad ahaanba biyaha roobkoon inaanay dhibaato dambe inoo geysanin ee aynu dhibic walba halkeeda ku qabanno siyaabaha loo qabanayo looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah reer waliba waxaynu isticmaalaa marka aynu wax dhisanayno badiba sabada ma jiraan jiingadaynu isticmaalaa roofkeenna ama qoraxda waxay naga celiyay roobka waxay waa jiingado jiingada roobka ku daa roobka labaad ka hore uu maydhaa ka labaad waa inaynu berkada u samaysanaa ama taangiya u samaysanaa ama baca ku shubanaa cid wal iyo karaankeed dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan waxa aanu wadnaa hadda qorshihii lagu qaban lahaa biyaha iyo sidii ay suuragal u noqon lahayd dadka aan maalqabeenada ahayn dadka martabada dhexe iyo dadka dabaqada hoose intuba sidii ay biyaha uga faa'iideysan lahaayeen had iyo jeerna hadba sida loo kala yaro jeeb weyn yahay ayaa isticmaalka biyuhu u kala badan yahay marka qolo walba waxaa loo dhisayn garaynayaa ama loo qaabaynayaa biyaha roobka intii ay ka qabsan lahaayeen taas waxaan jecel lahay inay bulshadu nagu taageerto waayo guri walba dee haddii faamiliga ku jira ama hawselka halkaa jooga ay qayb ka qaadan waayaan afkaarta kasoo fushaa dowladda gaar ahaan wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha kale ee iyo hay-adaha kale ee biyaha ku taxalluqa waxa la wax noqon karaa ma jirto cidda biyaha loo qabanayaan runta marka la eego waxa weeye mujtamaca reer Soomaaliland taas ayaan aad iyo aad iyo aad maanta anoo ka faa'iideysanayaa xafladan ceremonygan biyaha xuska biyaha adduunka maanta Soomaaliland aynu ku xusayno in aynu ka faa'iideysano in aad aad noogu taageertaan
إن نجع عويسان وحكست أو كسابسان سدي بيها روب كأي نقام الله تاس هو مقالوينك وحيمي دولك بعديها دولك بعديها وحى وسارة دهان إمك أن ودنا وأي نجع عوينا إسا حياد دانشة دن ما كتيمي فن كيدنا أو بحنا يبنجي قدونك إن إسا ما يسوا مستر بلان أما قرشها بايستان أو لانسكيبك دولك بعديها سيدي بيها لوغا قبان لها وحان بلان قادة إن هدي لايكا ديو بدر دو إن أنا قرشها سوا بندقنو قرشها سونا وحو إن كتر إيا إن بيها أي نسيمع سلامين إنو أما أي نسيد داوان إنو مركا أي كو سعودان تراسيد إن أقوى هيا أي كو سعودان بده هواوين إن أي ندبع والبا هل كيادة كو قبانو طبعا سنة دي الله بطول الله وده قبان معايو لكن وحلو حساب تمية برسنتيج سنة دهان سوا سعودا دي لايكا ديو waxaan qiyaaseynaa ilaa 430 biyaha ina dhaafaya inaynu qabsano kadibna hadbo sidii ay suuragal u noqoto ilaama iyo intaynu ka gaareyno 2030 oo ah marka sustainable development goals ka lagu talagalay xilliga adduunku inuu xisaabtamo wixii uu soo qabsaday intii ka horeysay waqtiga inaynu marka targetkeenu noqdo inaynu ilaa 480 aynu qabanno biyaha roobka waxaan qabaa hadii aynu qabanno biyaha roobka oo aynu nahay wadamada roobka ku filan iyo ka badan beheela in aynu wax badan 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 ka bedeli karo food security keenna livelihood keenna ama cuntada iyo waxyaabaha la xiriira waayo waxa lagu beereya raashinki waxa lagu waraabinaya dhirti waweynayd dhirta waweynana hadii jeer waxay ka dambaysaa roobku inuu bato waxa istaagaysaa goynta dhirta waxa la isticmaalaya halkii dhirta la isticmaali jiray dhuxusha loo isticmaali jiray dhirta waxa iminka aynu aragnaa inay soo badanayaan kambaneedi gaasta marka xataaraddu marka ay kortoba wax badan bay deegaanka ka taraysaa laakiin waa haddii looga faa'iideysto sida wanaagsan waxaanu ku tala jiraa halkii culayska la saari jiray inaynu la soo baxno biyaha dhulka hoostiisa oo runta marka la eego dhibaato fara badan aynu ku qabno sidii aynu hal ceel u soo saari lahayn marka la eego kharashka badan ee ku baxaya marka la eego tiknoolajiyada ama riigaga qodaya oo aynaan awood badan u lahayn oo aynaan haysan marka la eego aqoonta qodaysa marka ceelku dhamaado maamulkiisa waarsan sidii loo sii wadi lahaa tusaale ahaan abaartu markay dhacdo hal mar baa 20 ceel baa wada jabaya awoodu ma lihiin markiiba aynu habeen iyo maalin kaga jawaabno markaana waxay noqonaysaa baryatag dambe ama khasnada dawladda dib loogu noqdo ama hay'ada caalamigaaba qaylaadhaan ha loo geeyo taas ayaa aynu rabnaa inaynu baahidaa kaga baxno qabsashada biyaha roobka ugu horeyn ba barbarkayga ay waxaa fadhiya injineer Saciid Duale Maxamed agaasimaha waaxda hindisaha biyaha iyo horumarinta khayraadka ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland injineer Saciid kusoo dhow TV qaranka iyo walibana waxyaad ku daraysaa xuska munaasabada inay maalinta biyaha adduunka waad mahadsan tahay walaal xuska maalinta biyaha adduunka laga bilaabo 1993 waan xuseynaa haddaynu nahay Soomaaliland maalintaas oo caalamka oo dhan laga aqoonsaday inay tahay maalinta loo asteeyey biyaha sida aynu ka wada qabqabno uu warqabno biyuhu waa wax walba adduunyada minut walba iyo daqiiqad walba biyaad u baahan tahay aroortii markaad saa indhaha u kala qaado waxaad doonaysaa biyaad cabto haddii aad xitaa biyahaad cabto aad wax kale ka horreeya inaad xamaamka ku horrado biyarad xamaamka la gashaa loo baahan yahay caalamka sanadkan halkudheg waxaa laga dhigtay bay-adda ama dabeecadda cimilo degaan ee biyaha sidee baynu aafooyinkan ka dhaca caalamka waa ay ka mid yihiin tsunamiga waxaan loo yaqaano dabaylahan kulul daadadka wasakhowga hawada wuxuuba waxay soo dhex mareen biyaha haddaba see baynu dabeecaddii dhulka uga faa'iidaysan lahayn inuu dhammaan arrimaha ku yimaada biyaha aynu xalilo biyahani iyagaa isku xulaa caalamka oo dhanba bartaa biyaha ilaahay dushka cirka ka keenay waxa loo yaqaanaa primary water source
ama isha koowaad ee biyaha. Biyaha kale oo dhan waxay ka yimaadaan kuwaas dabeedna qaar dhulkay gelayaan, qaar dibba u noqonayaan, qaar dhirtiiba nuugaysa. Intaba waxaa la isku yiraahdo hydrological cycle baa la yiraahda, ama meertadan ay biyuhu maraan. Caalamka global warming baa ka dhacay. Waa agaag daawadayaal, weli waxaan sii dhex mushaaxaynaa qaybaha kala duwan iyo agaasimo waaxidada wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo munaasibadda xuska maalinta biyaha adduunka, fariinta ay bulshada u dirayaan qaybaha kala duwan iyo soo diyaarinta munaasibadaasi oo ay wasaaradda horumarinta biyuhu ku shaqo leedahay islamarkaasna iyadu qaranka u qaabilsan tahay. Iminkana barbarkayga waxaa fadhiya Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Iminkana barbarkayga waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ah agaasimaha waaxda shuruucda maaraynta ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar ee kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland, waxaatay agaasimihii waaxda shuruucda iyo maaraynta ee wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan xusaynaa xuskii maalinta biyaha adduunka, wasaaradda horumarinta biyuhu waxay u qaabilsantay qaranka Somaliland inay sidii qaranka biyo fiican u heli lahaa, iyo welibana horumarinta dhinaca biyaha dhinac kastay haatabo, haddii ceelashay tahay, hadday biyihii waddanka tahay. Xuska maalintani halku dhigiisu muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay, sidee lagu dabaaldegaya, sidee soo diyaariseen, qaab nuuciyad inagu dabaaldegteen? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مختار سؤال ونحسن ويجي waxaan rabaa inaan xoogaa dib ugu yar noqdo maalintan iyo munaasabadan iyo siday ku timiday. Sidii aqoonyahanadii ama agaasimayaashii ugu horreeyba sheegeen, kalfadhigii 12-aad ee 1929-kii qaramada midoobay waxay ku gaadheen kalfadhigoodii guud in loo sameeyo maalin biyaha adduunka. Maalintaana la xuso, xusidu maaha kaliya in la xafladeeyo oo inta meelaha la isugu yimaado dee sharaab iyo kooka iyo dee lagu cabo. Waxay u qoondeeyeen, maadaama biyuhu muhiim yihiin oo noloshii muhiim u yihiin, in la qaato sanad walba mawduuca sanadkaasoo dhan laga hadlo, dadkana lagu baraarujiyo iyadoo la isticmaalayo warbaahinta sidiinaas oo kale, TV-yadii, joornaalada, raadiyoyada, iyo horumarkan imika la gaadhay internetyada. Saaka adduunyada meel kasta waxaa laga xusayaa maalinta biyaha adduunka, waxaana la xusayaa isla mawduucaan inoo ka sheekeyneyno. Marka sida ay aqoonyahanadii ugu horreeyba sheegeen, halkudhigga maanta waxa weeye degaan ama cimilo ku haboon biyaha, nature for water. Innaga waxaad moodaa mawduuca in innaga laynoo doortay, sababtoo ah dadkii waaweynaa ee innaga waaweynaa Somaliland siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay, waxaan umaleynayaa aada bay u dareemayaan. Annaga laftigii uma yaryarin, waanu soo gaadhnay. Waxaa markaa hubaal ah in deegaankii dhibaato weyn lasoo gaadhsiiyey, dabeecaddii Ilaahay dhulka u dhaliyey, dhirtii magaranaysaa ciiddii, hawadii, in dhibaatooyin soo gaadhay. Waa hagaag daawadayaal, iminkana barbarkayga waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Faarax Cumar Darwiish oo ah agaasimaha waaxda cilmi baarista biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Injineere ee kusoo dhawow TV-ga qaranka iyo barnaamijkeena gaarka ah ee warbixinta iyo qaybaha kala duwan ee ku saabsan xuska maalinta biyaha adduunka, aynu ku falanqaynano, maxaad ku dari lahayd xuska maalinta biyaha adduunka? Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad u sheegtay waa maalintii biyaha la xusayey ee 22-ka Maarj. Siciid baa si kooban oo warka aynu u baahnay oo dhan soo waruriyey. Waxaan ku dari lahaa un maalintan waxay ka hadlaysaa sanad walba waxaa la doortaa magac, maanta waxaa la doortay dabeecaddii biyaha. Dabeecadda saad ogtahay wax weyn wax oo kawnkan jira waa dabeecadda ku soo ururaan. Adduunkuna markaa wuxuu ka qaataa qeyb ka qaataa qolo walbana haddana sibay dabeecaddu saameysaa. Dadku isuma jiraan qolo walba, markaa maalintaa waxay u sheegaan ama dadka xasuusiyaan, maaha xaflado in la sameeyo iyo dabaaldegyo, waxaa la xasuusiyaa kolba halku adduunku joogo iyo inta Somaliland kaga aadan ay wax ka samayn karaan. Markaasi qolo walba dabeecad fidisaa, dadka u sheegtaa wixii wasaaraddu awood u leenahay, dadka la weergareeyaa. Caalamkan maanta wuxuu iska noqday caalam isku wada hal keliya laga wada daawado. Dabeecadda horta biyuhu soo dawa waxay walwalba xukumaan
weelka ay ku jiraan sheeb ma laha, ur ma laha, order ma laha, kolba halka ay ku jiraan waxay tahay unbay biyuhu yihiin. Waddanka Soomaaliland waxaa lagu tiriyaa biyo-yarood. Marka danka eegtaa haddana dee waa laga sii biyo-yar yahay, waana laga biyo badan yahay. Inagu ma lihiin dabacadaha nature-ka ee biyaha amba lake haraan waaweyn, togagan waaweyn oo rugmada, wabiyada togagan waxay ku xidhan yihiin waa biyo roob, dabeedadna kuwa unba ayaga uma ah. Waxaan wasaaradda hadda ugu weyn ee ay muhiimadda saaraysaa waxa weeyaan saa uu sixi sheegay waa biyaha koowaad oo ah biyaha roobka. Biyaha roobka ayna lahaa haddii aynu caqli ku darno oo aynu inagu ku tashanno inaynu biyaha celinno oo dhulka galaan, waxaa laga yaabaa inay muddo badan naga qaadato intaynu helayno biyo nagu filan, laakiinse wax badan bay kobcin karaan. Wax badan oo farsamaan waynu samayn karnaa. Adduunka hadda waxaa aarka carabka loogu dhufanaya waxa lahaa global warming. Global warming-ku qoloba si buu saameeyaa, qaar baraf bay lahaano kusoo dhalaalay, kuwa intoodii ilaa lahayn baa ka baxday, inaga intii yaleynu haysanibaa inaga raacday global warming-ka. Waxaa la rabaa marka in lala jaanqaado kolba marxadii la joogo. Maanta waxaa laga faa'iideysanayaa adduunkao dhan wuxuu soo ururiyey dhibaatooyinka maanta taagan. Bristol kuwa kala dhici doona. Ujeedada maanta aynu u leenahay aynu dadka u sheegaynaa, ummaddeenna u sheegaynaa waxa weeye, waxaa hadda soo sheegay Soomaaliland inteebaa ka qusaysa, maxaa xala dhibaatada dhacaysa, maxaa ka xala, maxaa u diyaara, maxaa u brograama. Soomaaliland sanadka waxaa samaysay brogaraam aad u weyn oo la yihahdo National Development Plan, qorshaha waddanka shanta sannadood soo socda oo lagu fariisiyey sa caalamka. Kaa haddaynu ka riyaalays karayno inu qaadano ujeedooyinkiisa, wax badan bay ka qabanaysaa. Sektorkan gooshka la yidhaahdo ama qaybta biyaha iyo fardhowrka waxaa soo wajahaya waxyaabo badan oo aan dabeecadda ku jiri jirin. Warshadaha la sameeyey maxaa la karbaaj baa sameeyey, qashinkeenu meel ma laha, waste management-kanba waxaa dareerayaasha ma lihin hab loo habeeyo. Magaalada Hargeysa oo weyn ma laha system xitaa sewage-ka loo sameeyo, upstream-kii downstream-kii xaggan hoose biyo dhacayaanbaa biyo dhan ka wada yimaadaan. Waata ugu weynayna soo faajahaysaa inaynu biyaha roobka si nuga faa'iisano. Biyaha roobka ceeb kasta kaliyan waxa weeye waxay u baahan yihiin caafimaad fayadhowr joogto ah. Biyaha hoose dadka wasakheeya iyagu inta badan ma laha maxaa dhibaato badan. Innaga waxa isku keen diiray biyo yari iyo biyaha noo dhulka inta ugu badan ku jira hoose ay qadhaadh yihiin, abaaro inagu soo noqnoqday. Ku talagal xaqiiqo ah oo dhan walba laga eego, oo shicib iyo dadweyne iyo dowlad iyo dadka waxhaysta iyo dadka biyaha ku lug lahay la ysku tago, la ysku keeno. Wasaaraddu waxay keentay intii imika dowladda cusub timid aqoon-yahanka biyaha oo dhan baa la soo ururiyey, fikir baa laga qaaday iyadoo lagu xidhiidhinayo National Development Plan-ka tuuga qorshaha sanadka. Fikirkaasoo fara badan wax baa in laga rumeeyo. Waxaan ku soo koobayaan dadka kaga tegayaa, bal wax kalaha qabanina majaroorkaaga kaad kow kow aqalkaaga marka dhisiso ku talagal saddexdaa bilood roob ku daahirgeyso meel ugu biyaha badan leh, roobka badan leh, bal ku talagal maxaad ka qaban kartaa roobkaaga. Dad badan baan aqaanaayoo sameeyey barkado waaweyn inta samaysteen sanadka oo dhan bay ka cabaan. Ilaa saddex nin baan aqaanaa jijigeed mid ku yaala, mid ku yaala maxaa beerta digaaga, rag farabadba intaani guriga dhisan samaysay haan weyna ku keediyaan. Dowladda hoose waxaan kula talinayaa inay ku darsadaan town plan-kooda biyahan laga qabanayo saqafka. Roobka biyo ku dhaca Hargeysa, jiingad buu ku dhacaa, inna laami bay ku dhacdaa Hargeysa. Markaad eegto annaga da'deeda si ahaan jirtay imikasaga tahay, waxaa maalin walba qaada biyaha laamida iyo roobka soo qaadayaan dhibaatay geystaan. Barnaamij gaar ah oon ka diyaarinay wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu qeybaha kala duwan ee wasaaraddaasi ay ka kooban tahay aanu si toosa uga soo diyaarinay, islamarkaasna ku saabsan xuska maalinta biyaha adduunka, idinkoo daawaday lasoo daawaday agaasimo waxeedada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ugu dambeyntiina aanu barnaamijka kusoo xidhnay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Mudane Salamaan Yuusuf Cali Koore, iyaga oo ka warbixiyey xuska maalinta biyaha adduunka iyo halkudhigga sanadkani ay wasaaraddu ugu qabatay, islamarkaasina ugu magac dartay barnaamijkaasi daawadayaal habka iyo hanaanka u dhacay ee daawateenba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Khadir Maxamed Khadar Quule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil.